daawadayaal ku soo dhawaada calansida media fadlan haddii aad nagu cusubtahay subscribe saar oo gambeelka furo waxaad daawanaysaa wararkii ugu dambeeyey duq magaalada muqdisho oo xalay xilka si rasmi ah ula wareega kuna fariistay kursigii oo ka geeriyooday guddoomiye engayiriiso allahu naxariiste cumar finish oo ku dhawaaqay go'aan farxad geliya shacabka magaalada muqdisho taas oo aada loogu riyaaqay haddii uu fuli doono ballanqaadkiisa guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka banaadir ahna duqa muqdisho cumar maxamuud maxamed finish oo xalay si rasmi ah ula wareegay xilka ayaa sameeyey ballanqaad farxad geliyay shacabka caasimada muqdisho cumar finish ayaa sheegay in uu si deg deg ah ku furi doono jidadka xiran ee muqdisho isla markaana uu muhiimadda saarayo dhaqdhaqaaqa isku socodka dadka iyo gaadiidka ee magaalada tan muqdisho waxaa hortiina ka ballanqaadayaa in maamulka shaqadiisa midda ugu muhiimsan ay tahay in aan laamaha ammaanka kala shaqeeyo ammaanka caasimada muqdisho waxaan si deg deg ah u furi doonaa waddooyinka kala xiran ee magaalada muqdisho oo imanka ay tahay kala wareeg baabuur kasta bajaaj kasta kala wareeg lagu yidhaahdo ayuu yidhi guddoomiye finish sidoo kale wuxuu tilmaamay in uu ku shaqayn doono lix tiir oo muhiim u ah horumarka gobolka banaadir iyo shacabka ku dhaqan magaalada tan muqdisho waxaan u caddaynayaa bulshada muqdisho inaan ugu shaqayn doono si cadaaladnimo ah oo hufnaan diyaar baan u ahay inaan idinkala shaqeeyo horumarinta gobolka banaadir kobcinta dhaqaalaha maalgashiga iyo bilicda caasimaduna waxay ii leedahay mudnaan gaar ah ayuu intaasi ku daray guddoomiyaha cusub ee gobolka banaadir cumar finish duq cusub ayaa ballan qaaday inuu xoogga saarayo ka shaqaynta iyo xoojinta arrimaha midnimada leh ee ay ugu horreyso sugidda amniga caasimada muqdisho cadaaladda iyo weliba la imaansho qorshe amni oo gobolka oo dhan ah iyadoo lala kaashanayo hay-adaha amniga qaranka soomaaliya sidoo kale ayuu tilmaamay in jidadka xiran la furi doono si isku socodka gaadiidka caasimada ay u sahlanaanto isla markaana inta uu xilka aan hayo aan muwaadin soomaaliyeed xaqiisa la duudsan doonin ayuu yidhi sidoo kale waxa uu ku dhawaajiyey dhululka la kala haysto in aan si cadaalad ah u kala wareejin doono haddii rabbi qadaro waxa uu sidoo kale yidhi mudane cumar finish ayaa xusay in dhaqaalaha uu ka mid yahay waxyaabaha mudnaanta u leh isla markaana uu muhiimadda siin doono kobcinta dhaqaalaha caasimada iyo abuuridda jawi iyo bii-ado soo jiidan karta maalgashiga dibadda iyo gudaha korna u qaadi doonta bilicda muqdisho si ay ula tartanto caasimadaha kale ee adduunka ayuu yidhi guddoomiyaha cusub ayaa sheegay in la sii xoojin doono bixinta ballaarinta iyo dardargelinta adeegyada bulshada ee maamulka gobolka iyo caasimada ay siiyaan dadweynaha iyo muwaadiniinta ku nool isla markaana canshuurta la qaado si hufnaan leh loo maarayn doono iyadoo loo adeegsanayo baahiyuhu mudnaanta ay kala leeyihiin meel adagna looga soo wadan jeesa doono musuqmaasuqa iyo wax isdabamarinta si loo ilaaliyo ammaanada ummadda soomaaliyeed ayuu yidhi duqa muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka banaadir mudane cumar maxamuud maxamed finish ayaa ugu baaqay bulshada caasimada muqdisho in ay gacan ku siiyaan maamulkiisa sidii uu gaari lahaa hadafkiisa ku qotoma baahida shacabka magaalada tan muqdisho munaasabadda xilwareejinta ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda hay-adaha dowladda diblomaasiyiin saraakiil ciidamada odayaal dhaqan ciidamo gaar oo loo leeyahay oo madaxtooyada ka socdo qaar ka mid ah guddoomiyaashii hore ee muqdisho iyo qeybaha bulshada ee kala duwan ee ku nool magaalada muqdisho sidoo kale waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka mudane cali geedi ugu dambeyntii waxa uu shacabka ku dhaqan magaalada muqdisho ka dalbaday in ay la shaqeeyaan maamulkiisa kuna garab siiyaan xoojinta nabadgelyada ee magaalada muqdisho haddaba cumar finish ballanta uu qaaday ma ka soo dhalaali doonaa mise waxa uu noqon doonaa
tiir dhaxda ka kala jabay oo asigaaba inta badan shacabku ku eedeeyaan nin horay u ahaan jiray hoggaamiye kooxeed haddana dhaqaalihii gobolka banaadir oo malaayiin iyo malaayiin ka soo baxda gacanta loo geliyey xaalkuna washwashmiyuu ka dhigi doonaa mise wax badan ayuu ka bedeli doonaa. Halkaan naga daawanaysaan waa calansiida media, fadlan subscribe saar oo membarka calansiida ka mid noqo si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey oo kaga imaanaya dalkayna hooyo.